waalidka waxaa jira wax aan moognahay oo aanan ku xiriirin oo aan nooguba jirin baba biriga aan noogu jirin. aabbaha xoolaha waa la siin, hooyada waa la siin, hadalkooda waa la maqlin, waa lala sheekaysan, waxay rabaan baa loo yeerin, laakiin laysma weydiiyo qofkan waxaa ka khaldan aakhiradiisa in la saxo. aabbihii ma tukado dan lagaba leh, waa la xiriirin, loo sheegi maayo. hooyadii waxaasaa ka khaldan, bal ictiqaad faasidaha laga yaabaa inuu aaminsan yahay oo ictiqaadsan yahay ama acmaal bidca ah oo ilaahay subxaanahu watacaala looga dheeraanaya inuu ku dhex jiro, laysma weydiiyo camalkan uu samaynayo waalidka ha loo saxo, oo hadduu saatan ku taga naar buu ku gelayaa, dhinacaa laysma weydiiyo. Inta badan waxaa un lays weydiiyaa hooyo dhaqaaleeya, aabba dhaqaaleeya, waxaa ha loo dira un bay u badataa. Sidaas ma ahayn baarinimadu, sidaas ma aha. asal waxaa ah inaad ku didaashid waalidku inuu khayr ku dhinto, inuu ku dhinto isagoo ilaahay adeecsan oo shirki ka badbaaday, isagoo bidca ka badbaaday oo ku sugan sunnada nebiga, isagoo ka badbaaday macsi iyo dembi oo daacada ilaahay ku sugan. Waa inaad kula jihaadaa arrinkaa isaga ah oo kula didaashaa oo kula didaashaa. Bal fiiri abu hurayra radiallahu canhu, saxaabigaas hooyadiis buu towxiidka gaarsiiyey, kaafirad mushrikada bayna ahayd. hadduu dhowr jeer u sheegay rasuulka inay rumayso, ayay maalintii dambe af buuxa nebigana ku caysay, isagana ku caysay, nebigii caysay. abu hurayra oo booyah ayaa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow, hooyaday maanta waxay tidhi wax aan ka naxay bay adiga kaa tidhi, taasaa la booyahay, u ducee. nebigu sallallahu calayhi wasallam waa u duceeya, allaahuma hdi umma abi hurayra, ilaahow abu hurayra hooyadiisa hanuuni baa nebigu, isagoo bishaaraysanayo faraxsan oo aaminsan ducadii nebiga in loo aqbalay ayuu faraha iska bixiyey oo hooyadiis aaday. markuu iridii gargaraacay, iriddoo xiran buu tegay, markuu iriddii gargaraacay ayuu wuxuu ka dhex maqlay qof qubaysanaya biyo daadanaya, waxaas ka dhex maqlay. markaasuu codkeedii maqlay iyadoo odhanaysa, meeshaada igu sug, meeshaada igu sug. way qubaysatay, maryay soo gashatay, way soo diyaarisay, albaabkii markay ka furtay waxay tidhi, abu hurayra waxaan kuu sheegayaa oo kuu caddaynayaa, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulullah. isagoo faraxsan oo farxii intuu ka batay booyahay uu nebiga u yimid. markaasaa nebigu yidhi, maxaa la booyeysaa? waxaan la booyaa farax, hooyo waa muslimtu, waxaad noogu ducaysaa buu yidhi, aniga iyo hooyaba ilaahay dadka inuu na jeclaysiiyo, dadkana annagu aan jeclaano muslimiinta. nebigu waa ugu duceeyey, wuxuu dhihi jiray abu hurayra, qof muslim ah oo i arkay ma jiro ama i maqlay ilaa waa igu farxaa. qof muslim oo i maqlay ama i arkay ma jiro ilaa waa igu farxaa ducadii nebiga ilaahay u aqbalay. wuxuu kula dadaalay gaalnimo inuu ka soo celiyo oo waddada ay hesho, ilaahayna waa u aqbalay subxaana watacaala. adigana waxaa laga yaabaa iyadoo muslimad ah, aabbihii oo muslimay, hooyo oo muslimad ah, intaas oo shayna ay ka khaldan tahay marnaba inaada juhdi ku bixin. ma weydiiso hooyada faatixada ay akhriso oo ku tukato, hooyo bal akhri ma tiraan kaa saxe, dugsi qur-aan bay ku geysay, way kugu jihaaday, qur-aankaa lagu baray, ayagu maysan dhigan, waana tukadaa. hadday kuu didaaleen oo qur-aanka adiga ku bareen, ma weydiisay hooyiyo aabbe faatixada ay ku tukanayaan inay ka saxan tahay in kale. attaxiyaadka ma fiiris, waxa weeyaan waxa loogu roonaanaya baaraka allaahu fiikum keliya ma ahan xoogaa shilimaad ah oo jeebka laga siiriya maaha. arrinku intaa waa ka weeya, waa in waalidka loo naxariistaa oo juhdi la geliyaa in loo saxo waxay ilaahay ku caabudayaan subxaana watacaala, oo cibaadadooda loo saxa. baarinimada midda ugu weyn weeye taas. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rida rabbi fii rida alwaalid, raalli aanshaha alle wuxuu ku sugan yahay waalidka raalli ahaanshiis. wasakhatu rabbi fii sakhati alwaalid, carada ilaahayna waxay dhex taallaa carada waalidka.
هذه والدك كوع رضان عرق الله كويست هذه الرأي اللي كايهين إلهي رديه سهل سبحانه وتعالى خير كاس وينك بضن ووالدك أح وين كنت دال بعض العلماء وحي إلى هذين وحل ويدي سؤال والد وحل الله قبار إني ما السمية محاء قوي مساجد الله السمية سوق قرآن الله السمية لبي لمية والد وحل الله قبار إني ما السمية محاء قوي جواب قابا أيوح كيري صلاحك هذه الصلاح حاجة قوي إنا هجاك سنتهي ونفع عن أطهي باباره نما والد الله سبي أقوي ويا مركع عدو صالح تهي أو هجاك سنتهي وح الله وحي باره نما أها صلاح حاجة كذا الله يرمكت أو سمين له هذا عدو صلاح وصلاح سنته وهجاك سنتهي والدك وح أقوي وح الله قباره نما سمي صلاحك عدونا صالح وحين مركز أي هلا هيان نبي قال حديث كيس صلى الله عليه وسلم أو يريد إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث إنسان كهذول أنت عمل كيس واجو أي صدق مرك الله جربه من صدقة جارية أو علم ينتفع به ما حصدق كوا أو ولد صالح يدعو له ولد صالحة هو سود عيني صلاح حاجة مرك والد كاو أنفعي ولد عيني سدعاء إلهي وأقبلي بل نبي يقول ناشق عليه الصلاة والسلام شندا والدك درجة سرع يا لقيني مرقس وح لا يا محاكم مطيست مرقس وح لا يا باستغفار ولدك لك ولد أعطى شيء باستغفار الله يكون ودي وكون سو دعي دعادي والله وأقبل درجة ذا بقواش أي اللي يا الله رب خيل والدك دعاء ولا ود أودا حوله هذا لو ود أودا دعاء ولا ود أودا إيه وح لقص حوا وح خلط لقص حنا ولا أودا هل لوجود داله إن حاجك لقيه عمره ده لقيه مساجد وح لوجود داره دكسيه القرآن كوح لوجود داره صدق بدر الله قبحيه لود عيه وحويان وحأيكو خلديه لقى الصحة وإن كود دالنا بارك الله فيك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة غنى عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.